biyuhu meeshaan booyadu waxay ku keentaa $4, meeshii naga baraysa waxay ku geysaa $6, meel waxay ku geysaa $8. Dhibka lagu qaba Ilaahay baa ka hadli kara. Waa oraahda dhabta ah ee markhaatiga u ah heerka ay gaarsiisan tahay biyola-aanta ka jirta deegaanada bari ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo ay ka mid tahay Faragoy oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb, balse nolosha ka jirta aysan u ekayn mid tilmaamaysa sii jiritaanka deegaankan iyo kuwa ku xeeran, maadaama biyuhu aad cariiri ugu yihiin bulshada deegaanka. Laba booyadood oo biyaha oo ay soo dhiibatay haweeyaxaasi oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka ayaan saaki ku wareejinay bulshada deegaanka, kuwaasi oo si dhow u wadaagay ugana mahad celiyey haweeye sida degdega ah ee baaquuda uga soo jawaabtay si shaqsi ah. Waxaan u mahad celinaynaa gabadha la yiraa haweeye Haashi, waxay noo soo dirtay laba booyadood oo biya. Waa u mahad celinaynaa, biyihii waa noo yimaadeen, waa aan dhaansanay, hadda wayna kala gaari waayeen oo waan u baahannahay. Iyadana waa u mahad celinaynaa Ilaahay idankiisa, waana aan cabno, waa naloo keenay. Hadda waxaan doonaynaa dalka iyo dabadaba in nagala soo gurmado. 300 kilomitir ilaa Gadoon, ilaa Bilacal, inta ka dhexaysa wax matoora male, wax ceelbiyooda male, waa lagu baabaasan yahay. Bari biyuhu meeshaan booyadu waxay ku keentaa $4, meeshii naga baraysa waxay ku geysaa $6, meel waxay ku geysaa $8. Dhibka lagu qaba Ilaahay baa ka hadli kara. Dadkii xoolihii waa ku yaraadeen, abaartii waa ka hari weysay, weli wax uun doonaha la ag taagan yahay. Hilba kama go'aan, biyo lama soo shuba karo. Waa u jeedaan dhibaatada ka muuqata dadka dumarka iyo caruurta, waxa ka muuqda dhibaata waa u jeedaan. Waxaan ka codsanaynaa jaariyadaha, waxaan ka codsanaynaa wixii Ilaahay deeqsiiyey, waxaan ka codsanaynaa dowladda galmudug inay il naxariis la nagu fiiriyaan, inay il naxariis la nagu fiiriyaan. Waxaan leenahay kuwa hadda ka hor noo gurmaday gabadhaas weeye la yidhaah 14,000 Ilaahay deeqaas meesha ka soo qaada deeqa badan ha siiyo. Kuwa ka dambeeyana waxaan rabnaa inay sidoo kale noogu soo gurmadaan, macluusha naga tabantaabaan, ayna samata bixiyaano kor noo qaadaan. Waa liidanaa Ilaahay dirtiisna waa u liidanaa, bilowaadnimadana waa u liidanaa. Laba lowro biyaha weeye Haash waa noo soo dhiibtay, mahad baan uga haynaa wax barakalood ka badan. Allah u daamar siiyo, khayr Allah siiyo dalka iyo caalamka. Waxaan uga baahanahay matoor, aan uga baahanahay waxbarasho, aan uga baahanahay isbitaal, aan uga baahanahay. Waxaan u mahad celinaynaa haweeye Haashi oo ku deeqday laba lowr oo biyo ah, wayna soo gaareen biyihii, mana ay nagu filla. Waxaa wax walba nolosha dhinac dhul dhig u ah in biyo la helo, wax badanna hawada waan u marinay, haddana waan iska wadaynaa. Waxaan leenahay hanaloo soo gurmado. Intaasoo dhan waxaan rajaynaynaa matoor degdega oon asbuuc qaadan in naloo qodo. Aan intaasoo dhan ka rajaynaynaa matoor dib looga fakaro ama saacada loo fakaro, mana kafeeyo. Maxamed Nuur Diini, wasiir ku-xigeenka biyaha iyo tamarta Galmudug oo nagu wehelinaya biyo dhaamintan, ayaa reer Faragoy u sheegay in dowladdu la qaybsanayso dareenka biyo yarida, ka wasaarad ahaanna ay dhowr hay-adood u gudbiyeen codsiyada ceelo laga qoda deegaanka, kuwaasi oo jawaabtoodu ay qaadan karto 3 bilood. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed, khaasatan dad ka soo jeeda deegaankan, oo ugu horreysa gabadha la yiraahdo Haweeyo oo maanta suurtagelisay in maaragtay laba biyadood igu deeqdo. Maantana aan goobjoog u ahay biyihii dadku say ugu baahan yihiin iyo baahida jirta inaan goobjoog u ahay. Waxaan leenahay Haweeyo, meeshaad ka soo bixday wax ka baraka badan Allah kuugu bedelo. Ka wasaarad ahaan annaga haddii Ilaahay idmo, assessment-ti waa noo soo dhammaaday. Bishaan 2020-keedii aan u gudbinay ilaa iyo 4 hay-adood oo international inay deegaanada Galmudug oo ugu horreeyda Faragoy inay ceel ka qodaan haddii Ilaahay idmo. Ceelkaas oo weliba solar ah, rajadu aad u fiican tahay. Reer Faragoy waxaa la rabaa inay Ilaahoodana baryaan, wasaaraddana u soo duceeyaan. Waan idiin maqannahay, wuxuu maaha wax jab noogu jira oo wax broses iyo shaqo badan u baahan. Waxaana rajaynaynaa insha allahu in 100% soo socda ceelkaas warkiisa uu naga soo dhammaado oo ceelkaas aan qodno ayaa la rabaa. Waana keenaynaa ceelka Faragoye oo weliba solar oo aan matoor ahayn. In ka badan 100 kilomitir oo iskuureega oo dhaca bariga gobolka Galgaduud ayaan lahayn ceel matoor biyo macaan leh, waxaana taasi ay ka dhigtay deegaano badan oo ku yaala bariga Galgaduud kuwa laga guuray ama dadka ku nool ay wajahayaan khatar nololeed. Cabdullaah Warsamo Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.